الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وحن ربا إن سكوبا تدوينها ولا سعوتيو هلك كان وحن كتونا هدول كاليا كامبينسكي مجالنا كويالا وحا هلك كان مري وفت بلارن وهو قامين يمدحوينها جمهورية الصومالي لان مدحوينه وحو السومد رسمية كهلا برتقاط رسمية مدحوينها دلك كينيا وهو كنياتا وحن كل سعر وفتي بلارن ولو مسير أي كتران مسير كأربعها جدها مسير كديجان مسير ك حتى مالجشيا مسير كعفماتك يعني هو مسير كأربعها دبدة سب بلارن يعني هل كان لو جسور دويه دورد كينيا عاد udiyar garowde halka si balaaran la diyaar u tahay soo dhaweeyay baarno kula kulanay waxaan energeeyay gudoolka kamiska dawladda Kenya iyo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay wada yaran doonaan wada hadallo fara badan iyo iskaashi arimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan barito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin dabeena halka waxa ka bilaabmi doona wada hadallo ay wada yaalan doonaan dhinacyada kala duwan wasaaradaha iyo maxayto madaxda dowladda ee arrimaha badan ee labada dal inay iska kaashadaan u qorsheysan wafdigu maanta galabta nasasha ayaa loogu talagalay beritaana madaxweynaha labada madaxweyne ayaa isaarka yeelanaya halkaasina ka bilaabmaysa wadahadallada iyo in la iska brief gareeyo wixii hadba qorshayaal ay jiraan بسم الله الرحمن الرحيم سيدا ما أنت يدي شيء وح مجال نيروبي يبي وفت بلارن هو جامن يو مدحونا تمرية الصومال لان مدن مصبيح عبدي وفت جام مدحوناها أو كوي مد مرتقى ده كه لين مدحونا ذلك كينيا وهو كينياتا وح هالكن شوب دون المدلبة إلى سطح شعة وفت جام وح ما أنت أربط كوسو دوي وسير كبرها بيت مونيا وسير دولها رمها دبدة أباب النمومان بي يو مسؤولين كلا وقت رسم زيارة رمها دبدة مددا وقت جوجو
waxa uu kulan la qaadan doonaa masuuliyiinta ugu soo sareysa dalka madaxda kale ee caalamka iyo wal halkan saldhigoodu yahay ee insha Allah waxaan rajayn doonaa wixii warbixineed dambana inaan dib ugu soo gudbino hase yeeshee maanta waqtigu kulamadoodu wuxuu ka eka uu qado soo dhaweyn iyo kulamo intaan ku eeg ayuu bay ahaayeen wixii dambe insha Allah iyo warbixinta dib ugu soo gudbin doonaa salaam alaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سدي أول باء لغو الحيي وفتقي وهقامري مدعونا جمهورية الصوماليان ولو حكوس في هاي دلقا كينيا مقالة النيروبي هدي عن مانتا ورئير قبحيوه بحي مانتا قب صومي ساكا صدالك مركب وقب لابوه إلا صد حديقة لابنمو وحلو جري wafdiga madaxweynaha hoggaaminaya iyo dawladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo shirarkaasi ay isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan waxa ka mid ahaa kuwo labada wafdiga iyo dawladda Kenya ay si kafool kafool ah wada hadlayeen oo is soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayay waxa ka mid ah kuwo si gaar gaar ah oo albaabada u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen waxa ka mid ah kuwa guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo ay sarkayeen shirarkaasu weli may soo afjarmin ilaa iminka way socdaan berito weli waxa ballansan madaxweynaha labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labada keliya wada hadlayay berritana sidii bay u ballansan yihiin taa iyo mid la mid ah isla mar ahaanta gaabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaaradda iyo maxaa hayto khubarada kale ee reer Soomaaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afkartay hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa ka foolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen marka maanta sidaasaa wuxuu qabsoomeen imikana waqtigan aan hadlayo waxaa bilaabmaya shirarkii guddiyada qaar ka mid ah oo laisla eegayo waxyaalihii halka la gaarsiiyey iyo sidii looga sii loo sii anbaqaadi lahaa waxaa jira iyana xaflado iyo soo dhaweyno iyo martiqaadyo dhici doona ilaa caawa britana arrimo sidaasay u soconayaan oo ay halkaasi ka sii soconayaan